الأمي وحن كسلام يا مدحوينا مدحوينا كتريكا كل يا شقارك مدحوينا مدحويني وها مدحوينا كتريكا كل يا يلمار شعبوينا سمعنا يا حين الفطار كبا وحن يا هاي كنتي دين ولا سن ما قالك استا منك استوك كسرنا وحن كسرنا حفل الإبادية مك الشعب قال لك تبو تين تلفاظ وهو تقدم له حفلنا البطل قال نساء وعيد كتان كسولان لان ولا أي تاسي تشوفته وارس كيك أسكر يو وحيوش لبيد يال على وسولان لان مك استبا على ده أنا وخلق صو صو بيجا إلى وين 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 ما تان وحنا يا عيد كتان كسولان لان حمبليو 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 وحمبليو دين قوية ما أنت وأنا أقول لك أن أنا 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 أقول لك وأن يقولوا أن الجمهورية الفدرالية في Somaliland أي ويلر أو حكم كوسوقاتي على Somaliland أي ويلر سيتيجي تورساك وبريطانيا كيحط أوصولو. وحاشية على Somaliland إلى إلى مدى Somaliland تم كجارين شوكي لصولي كورة تافكرو أو أي ويلر
ay soo kagis oo garootay intii kale murtay maanta ay ku noolaan shaqooyinka iyo calankeeda weli maanta ay dadka Soomaalida inta hadal iyo wadamantay iyo siyaasadaftay ay dagaalka lagu soo qaaday Soomaalida waxay leedahay taariikh weyn oo walaashan jirtay waa maxamed markii dambaha ahayd loo dhiibay wixii looga jiray taraskiga ee Talyaani walaalayaal sideed kelmay kuwa ay iman hadeen layna siiyey balse waxa ku timid dhiigga haleeyada burgood dhacaan xoolo wixii ay kale buqlaasaa soo galayeen burma amoon weer ayay ku timid maantana hadday soo weereen intii leeg yay ka badan oo furay waa midhii go'aankii taariikhiga ahaa ee ka soo baxay shir weynihii ayaa ka tashiga Soomaaliya ee magaalada Buuxo saldii garanto buurti iyo uqaan iyo siyaasiyiin isugu yimid Buuxo iyagoo isaga dhammaa gobolada oo dhan oo wada saxeexay walaalayaal sanadka ku sumaaday munaasabada May wuxuu ku soo beegmay xil aan ka soo baxnay doorashooyin iyo tartan saaxiibtinimo waxaa hubaal ah in guusha barba ku raacdo saasna waa sunnah nolosha iyo tartanka shacabka Soomaalida waxaan leeyahay walaalayaal kursigu saddex xisbi ma fadhiisan karaan saddex qofna ma wada fadhiisan karaan balse waxaa ina wada deeqan kara oo aan wada fadhiisan karaa dalkeenna inaga oo mid ah oo u wada gutar dalkeen waxaan nafsigu wada noolaan karnaa istaayl ixtiraam sinaan cadaalad maanta waxaan ahay madaxweyne tii doontay iyo saaxiibuhu odeeyey saaxiibadii kala tagmaayey waa isu qubay waa isu kareen waa laba Soomaaliland ah oo xaqiiqa xuquuq hoose maxay noo qabsoomaalama haddii hayadeer iyo hegelaad dayaxan iyo halyeeya aan habeen kalagin hawsha qaranka waxay kasoo hoynay bulo waaweyn waxaa waxaan u mahadnaqayaa odayaashii halganayaashii siyaasiyiintii waxgaradkii haweenkii dhalinyaradii nafta soo horay xoogta dalka dhismaha dalka nabadaynta wadajirka dhismaha hay-adaha dowladda iyo wasaaradaha iyo hay-ad kasta oo dalka cuntada waxaan si gaar u mahadnaqayaa madaxweynaha soo gabiyey oo ugu horreeya allaan xariste abdixamaan axmed cabdituur madaxweyne maxamed xaajweyn iyo odayaasha odayaasha buurtida iyo golayaasha wakiilada oo sheekh ibraahim sheekh ibraahim sheekh biis sheekh madmuur iyo kuxigiisa axmed nuur fure iyo odayaashii badnaa ee muddo kale qaybsan importanti iyo ku noolba iyo golayaasha intiisoo hogaamisaday oo dhan oo ugu dambeeyey hogaamiyaha xisbiga wadani cabdiraxmaan cirro dhammaantood oo mahadnaqna kaalintii ay soo qaateen iyo kuwa noolba muddadii uu jiray qarankan wuxuu ku tallaabsaday gudmo aada waaweyn waxaanu ka heshiinay dhammaan furgufurankii siyaasadeed iyo dhibaatooyinkii dhexdeena ahaa waxaynu nabadgelinay markii dalka aynu soo galnay boqolaal kun oo qaxooti ah oo dalka ethoobiya jaarkeenna toddobiyo toddobaadkii laga soo bixiyey dowladdeegaanka soomaaliyeed u badnaa oo dhammaantood inaga oo dhaqaale iyo awood ahayd aynu si nabadgelyaan ku gudbinay waxa aynu samaynay inaynu ciidamadeenii kala duwanaa ee qaarka uu isku diray calawgii siyaad barre iyo kuwii sn soo galay oo dhammaantood haysa oo inaan dhaqaalo ahayn inaynu xubka ka dhigno oynu qaramayno oo ay maanta iyo kuwa jiida hore daafacaya iyo kuwa wuxu daawanayseen ilaahay mahadibay noo hubisha iyadoo cidanay naga caawo waxaanu dib u sinay dhammaan hay-adkii maamuur ee dowladdeedu maanta Soomaaliland waa qaran toddobeed oo tirsaday oo leh dal calan ciidan cumlad cudud iyo cuud aan la soo halweysan karin oo aanu nina aan ku dhiiran karin walaalayaal waxaynu dib u dhisnay una qaramaynay dhammaan kaabayaashii dhaqaalaha dalka waxaynu yegleenay oo aynu hirgelinay
دستور قرن او ايو عليه سيغال تطبيع سيغاشا بقول كيبا تلسك كنو تموريين دي سمالنا وحاينو تبوه قليني دمان اذيه عافمات يبنشده سيدا وحاينو هل قليني وحبرشده عافمات بيهي كرياشي دقاره وحا امان يبوهادين ودقارو درياه مسؤولين تي كادوهنا اكو هولانا دمان حولها قرن كوقع صومي هذين وزارتين هي هذين هذين وحدر كنا كذبني ذات مقراضية أوله أحزاب بدن أو ترتا إسلام كنا قبصي دور شوي خير يا حرارة كوا صوم مرك نالكم أي مطلعها خرسان أقول هاي نما قرض أفريقيا إيه المويا وحي مزوجي يدي مالكاش الشهرية الشهرية إيا صاحي بودا قارح وقلي كبالارية وكو أمنا تلكينا كنا عصرية تكالتينا بالبلاء راهي الدهان نقارينا كو أمنا نقارين تلين سوانا تلين ولا ليال سومالا الوحي مانتا مريسا محارا الله بقي وحانو شاقينا عدو ليجا مانتا شرية الكمي وحانو قعانا كو هيننا دفاع الدلكة وكانت كتيرين على الصور الري قعدنا واحد مدة بعدين قرن ماذا يلا العود الأكيس عارك واحد وشين هي شارك وقال خم شارك نايلة سمالة توكسر مايسو بريوتا مايسو ويتر تمايسا هداي تاين القارة هداي تاين السياسة يا هداي تاين أمانك أمانك تركبه في ملاعب شركة سوبرل يدوينا طيرتا أنا ما أحب تاك دوينا وعمر تلاقي وحبوه يد ذنب سدي نوتش بلها سيرفرك إلى هم مانتا بقولك الله بيتوا أيوه صدع وارسيس عنده ما شاء الله وارسيه لنا بلاقص والله يا كمان ريتا هم يجيك سيقال كيلو وامدنا تبرل إيش هذا هنا دوينا نبات کودا مواجهه، دمان آر کودا یه دیسونده باعث میشه که نه. چه کلاب؟ وای اسکاش دو لایش دو دیسیا. لعنت نگاه آن مالنا یه خودش. چه بسنه؟ وای شهرام که یه حضور که حضور داره نمیگه دنبال بگوییه. حضور داره ادمی آبافه یه خور مالیتا نوش میاد. و حالوش اینه دمان آر وحسن لك بلا كل يريد كوي حدين على صوت وطن أضل كيف يريد
in oradaas ay noqoto tu lagu gubto oo in bada socota walaalayaal dhibaatooyinka qaranka hor yaala waxa ugu waaweyn qaadka oo khasaaro ba-an oo dhaqaale iyo bitama ku haya oo aynaan runtii istareysiinin waxaa ka mid ah qabyaaladda iyo raboqobnaanta oo maalin walba ay dacwo beela